Soomaaliga ee OBN maanta waxaan ku saganahay caasimadda dalka ee magaalada Finfinne waxaana maanta idin diyaarin doonaa barnaamijka sanadka cusub ee 2014ka waxaan u sagootinay sanadkii hore ee 2013ka waxaan soo dhaweynaynaa sanadka cusub ee 2014ka maanta waxaan ku saganahay xaafada kamida xaafad lagu xusayo barnaamijka sanadka 2014ka ee ina soo raaca martida gudaha joogta ayaan wareysan doonaa السلام عليكم سيتين من في عيني هاي سنة دون أكسن وعصب بمانتينا هذا هذا وحنا كسرنا هاي حافظ كم هذا حافظه على جو حصيه sanadka cusub ee 2014ka sida arkaysan munaasabada si qurux badan ayaa loo agaasimay oo loo soo diyaariyay dhankayga marti kala duwan ayaa fadhida safiya dhankan roman ayaan ba fadhida marti kale iyo waliba agaasimaha OBN ayaa noo jooga daawadayaal waxaan weydiinayaa sanadka cusub ee 2014ka maxaa ii diyaarsan ama ii qorsheysan waxyaalihii qabsoomi waaye sanadka 2013kana inaad ka bedeshaan waxaad doonaysaan bal qof walba meesha aad joogtid isweydiiya dhankayga midig waxaa fadhida safiya oo bunka ay noogu qoran safiya bal magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg iyo sanadka cusub ummadda itoobiyaanka aad waxaad u rajaynaysaa magacayga waxaa la yidhaha safiya ismaaciil nuux ummadda dhammaan itoobiya waxaan dal iyo kuwa dabadaba jooga waxaan u rajaynayaa sanadka cusub ee soo socday 2014ka inuu ilaahay nooga dhigo tu khayr qabto jacayl nooga dhexeeyo dagaalkiina soo maray naga tago insha allah sanadkii 2013ka waxyaalaha aan ku hirgelin oo doonaysa inaad hirgeliso sanadka 2014ka maxay noqon karaan wallaahi badanaa ma ihi anigu qofka wax qorsheysta markasta maadaama shaqadaydu dhinac walba ay ka tahay wax walba siday usoo dhacaan ayuunbaa laakiin wixii ilaahay qadarun baa dhacaya ilaahay baan ku tirsanahay aad baad umahadsan tahay dhankan midig madaxda waxaa fadhida roman roman luqadda soomaaliga kolley si fiican uma taqaana laakiin luqadda xabashiga ayaan wax ku weydiinayaa haddii sina amad kinaad bamaarag iyo programka zagashoalna la itoobiyaganoch mentas talfelish እንግዲህ ለኢትዮጵያኖች ማስተላልፈው 2014ን በሰላም በፍቅር እንድንቀበለው ሻዓብ ከኢትዮጵያ ሰነት ከዑስብ ወሐኑ ፍቺልና እኑ መቅዶ ሚትበሽበሽ ሊበርዋቀ ሰነት ከዑስብ ከማንቲን አያለ ሙስሊም ከኢዮ መጣፋሰን ዲን ተምሲህ ይያ ሲዳይዲን ሙቀታ ወሐ ሰነት ከዑስብ ኩሁሰና ፈርሐት ይረጋይ ደስ የሚል በዓል ያሳለፈን ነው እናመሰግናለን መላ የኢትዮጵያ የኢትዮጵያ ሰዎች ሁሉ እንኳን አደረሳችሁ ለዓለም መልካም አዲስ አመት ሰነድ ወሊባውዲዮ ሃውሊዮ ዲባቲዮ ወሁዋዲ ማሌያ ናያኔ ሰነድከ ዑስብ ኡመደ ሙስሊም ከይት ኡመደ ኢትዮጵያን ቆደን ሐዱር ጄሊሳ ሰነድከ ዑስብ ከይቶን ከደከ ኢትዮጵያን ወሐን ረቼነያ ሰነድከ ዑስብ ሰነድ ፊዓን ሰነድ በረከሰን sanad fiican oo dadkoodan jecladaan nabad leena ku gaarsiiyo sanadka cusub sanad ilaahay sanadka cusub ilaahay dadkoos jecladaa doorashadii waxa ilaahay kulligeen ba anaka wada qaado ilaahay anoo wada barakee dadka Itoobiya oo dhan ilaahay barakeeyo dhammaan kulliba halkan aad ka salaamaysaa oo doonaysaa inaad salaan iyo tahniid u dirto dadka Itoobiya dhan dhammaan wada salaamayaa kulli sanadka cusub ilaahay badan ku gaarsiiyay baan la wadaalay dhammaan kulli baan wada salaamaya aabo hooyo dhammaan halkan oo ka wada salaamaya sanad wali baa oo diyo awliyo diwaatiyo wax
daawadaa walu waxaan ku guuday jirnaa munaasabada 2014ka ee aan maanta u dabaaldegayno geeskeega waxa fadhiya Abshir oo qurba jooga asagaan bal wareys yar oo gaaban la yeelan doona Abshir ku soo dhow barnaamijka sanadka cusub 2014ka ee kalenjiga tudi waa dhawahay oo maasantahay in magacii waa Abshir Saalax waxaan ku noolahay dalkaas UK gaar ahaan magaalada London halkan booqasho ayaan ku imid reerkayga ayaa halkan ku nool caruurtiida marka waxaan leeyahay in sanadka cusub soo galay 2014ka Ethiopia dhan waxaan leeyahay hambalyo gaar ahaan muslimiinta Ethiopia ku nool waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sanadkaas sanadkiisa basbash iyo barwaaqo ilaahay hanu gaarsiyo aad baad maasantahay inkastoo qodob joogtahay Abshirow dalkaas uu ku soo dhaweeyay markaa tii aadi aad aadi aad magaalada Arsawo oo magaalada aad u fiican in Soomaali badan way ku nooshahay in dadka aad baa lagu soo dhaweeyaa aad baan ugu helay in nolosheed aad ay u wanaagsan tahay dadka degan in dad fiican oo dadka soo dhaweeyo oo dadka maxalli ah aan cusiriyeen oo dadka maxal ah fuqugeen weeye in cidka walba soo dhaweeyayso aadi aad maartay ayay noo soo dhaweeyeen dadka Itoobiya lagu soo dhaweeyay aadi aad ayaan u mahadcelinaynaa dadka Itoobiya dhan dhamaantood aan ugu dambeyn hadaan ku weydiiyo Soomaalida kale ee meelaha kale degan dalka Itoobiya maxay ina ka bartaan baa loo baahan yahay ama tusaale ka qaataan wallahi waxa yaal badan ina ka bartaan loo baahan yahay dhaqanka kale sida u dhaqmaan oo kale sida maartay u socotaan ama oo kale sida u wada degiin oo kale sida maartay dad badan oo halkan waxa ku nool diimo far badan oo kala duwan maartay haysta hadana maartay wada nool oo maartay isfahansan oo maartay oo maxaal yiraahday isheeg in aadi aad ma dhaqankood u wanaagsan yahay oo ixtiraama marka Soomaalidu waa inay ku daydaan maaratay ku dayo fiican ku dasho fiican bay maaratay ay leeyihiin oo lagu dayn karo Abshir ugu dambeyn maxaad bulshada Itoobiyaanka aad u faraysa ama u gudbinaysa farriin ahaan waxaan leeyahay bulshada Itoobiyaana waxaan leeyahay gacmaha isqabsada maxaal yiraahday nabadiin ilaashada maxaal yiraahday ixtiraamkiina iyo sidaas u wanaajisiin maaratay si maaratay siyaadiya waxaan leeyahay ma aragtay waxa la yiraahday aadi aad ma aragtay soo ixtiraamas oo soo ixtiraanti hadaba marka waxaan ma aragtay ku bogaadinayaa noloshooda ma aragtay haday ku nool yihiin nabadooda inay ilaashadaan waxaan u baahan baliyeenayaa bulshada Itoobiya ku nool gaar ahaan muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida gaar ahaan ayaa u hon baliyeenayaa meel walba ay joogaan waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa basbash iyo barwaaqo alleh aanu garsiyo anakana sanad cusub ayaan ku rajaynaynaa aadi aad u mahadsantahay thank you very much marka la sanad cusub oo wanaagsan ayaan idin rajaynaynaa geeskiina waxa fadhiya marti kale bal kulan yar ayaan la yeelan doonaa ku soo dhawaa barnaamijka munaasabada sanadka cusub ee 2014ka aad baad axmed u dhahay annu waa maasantahay kulay okay bal magacaagaado ku bilaabaya bulshada Itoobiya gaar ahaan bulshada Soomaalida maxaad u rajaynaysaa niyo bulshada Itoobiya tan Soomaalida oo khayr badan u rajaynaya magacaygan waxa lahaa Cabdi Naasir Maxamed Xikam sanadkan waa sanad Itoobiya ay ku shaqeyso oo boqolaal sano ay ku soo shaqeynaysay dabcan taariikhda caadi ay Itoobiya ugu shaqeyso ayaa ka bilowday maanta kulliina de Itoobiya oo dhan wuxuu yahay uun sanad cusub bay maanta u tahay waxaan kaloo aan ku faraxsanahay gurigan maanta aan fadhino oo ah 12 sano ka hor meesha safiyiinta Soomaalida ee wakaaladaha iyo idaacadaha iyo TV-da Itoobiya ka shaqeysa meesha isugu imi jireen guriga isugu imi jireen inuu yahay ay ku tashan jireen gurigana lagu tilmaami jiray guriga saxafiyiinta marka 12 sano ka hor dad igu dumaysay baan maanta arkay aad maan u faraxsanahay runtii anuu maanta waxay tahay fadhigan fadhi kale u yahay waa tahay sanadkii tagay ee 2013ka bal waxyaabaha lagu xasuusta ama la xusi karo maxaad ka taataaban kartaa ama xusuustaa Itoobiyaan ahaan sanadkii inaga tagay sanad wuxuu ahaa aad ugu culus buu ahaa tusaale ahaan dagaalkan waddankan hadda ka socda sanadkii inaga tagay ayuu bilaabmay
sidoo kale lacagahan hoos u dhacay lacagta qalaad birta Itoobiya waxay hoos ugu dhacday markii loo fiiriyo lacagaha qalaad hoos bay ugu dhaceen sidoo kale cudurkan coronaviruska sanadkan ayuu Itoobiya aad ugu ildareed marka dhibaatooyin badan oo noocaas ayaa waddanka Itoobiya sanadkii naga tagay soo maray markii deegaankeena la fiiriyo waxyaabo qaar waxyaabahaas oo dhan Itoobiya uu kala midaysanaa waxaana gaar ku ahaa waxaan loo yaqaan ayaxa iyo abaaro mar dhexdii ahayd aad deegaanka Soomaalidu u saameeyey kala dagaalkan Soomaalidu iyo canfarta ka dhaxayeen dhibaato culus buu yidan ku yahay marka dhinac kale marka ka fiiriso dhinaca wanaaga iyo Itoobiya wuxuu qabsoomay doorashadii weyneyd oo aad u cuslayd oo waliba dalalka reer galbeedku ay kaga baxeen baa u qabsoontay waxaa kale oo deegaanka Soomaalida inkastoo ayna weli ka dhicin waa rajaynayaa isbuucyadan soo socda si nabadgelyo inay uga dhacaan deegaanka Soomaalidu markii la fiiriyo waxyaabaha u qabsoomay sida kale waxaa ka mid ah saddexdii sano ee hadda ugu dambeysayba ay ku naaloonayeen deegaanka Soomaalidu oo iyaguna ay u yihiin qoomiyadaha soo Itoobiya intooda kalena ay u yihiin amniga oo aad u fiican nabadgelyadu aad u fiican bay aad ugu naalowdaan deegaanka Soomaalidu runtiina waa wax markaad marayso deegaanada anoo hadda saddex deegaan baan soo maray fadhigan aan fadhin inta koodhisa hadda bil oo kale qof walba oo qoomiyadaha kale uu kula soo qaadaya maaragta nabadgelyada dadka Soomaalidu haystaan iyaguna u yihiin marka arrintaas inay ku faraadigaana waa arrin muhiim u ah dadka shacabka iyo xukuumad ahaanba doorashadan ilaahay si nabadgelya oo ay kaga ka dambeeyeen waddanka Itoobiya kaga bixiyo ka Soomaali ahaan waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah ama isbeddel saddexdii sano ee ugu dambeysay xukuumadda waxyaalo fara badan ayaa sanadkii lasoo dhaafay u qabsoomtay deegaanka Soomaalida sanadkan ama sanadaha soo socda waxyaabaha laga gaabiyey ama aan la qabanin maxaad is leedahay ama aad ku boorin lahayd dowladda inay qabato ama xukuumadda deegaanka Soomaalida xukuumaddu de horta waxay wadataa un mandatekeedii u dejisnaa bay wadataa iyo qorshayaasheedii cabdi maxamed cumar xilligu waddanka tagay waxaa dhinay mashaariic badan oo taagnayd ayay dowladdu fulisay qorshayo dambe oo iyagu ay ku darsadeen way sameeyeen oo mashaariic waaweyn iyagu ay hal abuurkooda ay lahaayeen xukuumaddana way sameysay waxyaaba badan oo la odhan karo way ka gaabisana way jiraan tusaale ahaan xukuumaddan dadku inta badan dhaliila waxay ku dhaliilaan waxyaaba la yidhaaha corruption marka deed xukuumadduna corruption kama oo sameysay shaqsiyaad baa laga yaabaa inuu maaragta arrintaas uu ku lug leeyahay Soomaalidu waxay tiraahdaa hal baruur baruuriya badan qurmisa marka horta xukuumaddu waxaan ka rajaynayaa arrintaas xukuumad dambe la soo dhisto doorashada kadib dadka noocaas ah sumcadda badan ku lahayn xukuumaddana magacaabiis badan u soo jiiday inay horta ka saaraan oo dadka sumcad ku leh ay maaragtay ay xukuumadda ku daraan waxaan jeclaan lahaa xukuumadda iyo dadka shacabkiiba inay garoosho badan la yimaadaan oo dadka shacabku u garaabo xukuumadda lafteeduna waxyaabaha dadku ka qabsado ama dhaliilaha loo arko inay ka garowdo oo arrintaas maartiyadu qudheedu ay xasmiso ay go'aanka gaadho xukuumaddu waxyaabaha ugu badan ee la odhan karo way ka shaqeysay ama ka muuqatay waxa weeyaan xagga nabadgelyada qofkuna hadduu nabadgelyo helo wax buu qabsan karaa wax buuna samaysan karaa waana waxay kaga duwanaayeen Itoobiya inteeda kale oo 10 sano hore ee 3 sano ka horreeyay lasoo dhaafay waxaa dhibaatooyin badan bay jiray oo xagga maaragtay nabadgelyo darada deegaanka Soomaalida oo deegaanada kalena ay maaragtay iska nabad ahaayeen marka xukuumadda waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda khilaafaadka yare iyo xisaabta gaar ahaan oo lafta iyo waxyaabaha ku dhex jira inay iska saaraan oo haddaba aad moodo inay bilaabeen si calaaqadkoodu ay u wanaagsanaan lahaayeen dadkuna inta badan ama nabadgelyada ama horumarka iyo waxaan dhan waxaa keena siyaasadda ganba keenta marka waxaan rajaynayaa xukuumadda maanta jirta inay abuurto jawi degan oo siyaasadeed oo xisaabtan iyo iyaga dhexdooda ka xukumad ahaanba ah si waxyaabaha lagu haminayo iyo waxyaabaha dhiman loo sii anbaqaado waa tahay faahfaahinta ballaarada siisay aad ayaad uga mahadsan tahay dhalinyarada Soomaalida ee fadhi ku dirirka ku mashquulsan sanadkii 13-ka ama sanadihii lasoo dhaafay maxaa laga doonayaa sanadka 14-ka inay ku dhiiradaan ay ka shaqeeyaan niyo hadda anuu bilbaan ka soo maqnaa deegaanka Soomaalida waxyaaba badan oo maaragtay aad kaga raysanaysaan jira waaba nin arsababa nala joog jiray baa waxaan ku wuri deegaanka Soomaalida maxaad kaga raysatay markaas wuxuu kuugu wuri sigaarkii badnaa ee aan baabuurta ama meelaha lala fadhiisanayay ee lagugu afuufiyay baan kaga raystay buuri oo weligay sigaarima oran buuri intaan arsaba joogo saddex sano dhan waa joogaa buuri marka hadda anuu bilbaan deegaankeena ka soo maqnaa oo deegaanada ka soo marmarayay
waxyaabaha aan aad u la yaabo waxaa ka mid ah deegaankeenna iyo dhallinyaradeennuba aad waxay ugu mashquulsan yihiin dagaalka waqooyi ka socda iyo maxaa la yidhi iyo xaggee ka baxeen iyo nimanka xaggee soo mareen iyo waxaas aad ugu mashquulsan yihiin oo ninba habeen kala bar intuu soo wacay habeen ayaa wuxuu yidhi cabdinaasirow sideetan nin oo nimankaas lala dagaalamay ee reer maqala ah oo dhar cadaa timid buuri maaragtay magaalada jigjiga caawinala joogta yacni waa sheekooyin la abuurayo oo dadka qalbigiisa ka buuxa marka jigjiga markaan ka soo baxay ayaa sheekadii noocaas ahayd iigu dambeysay oo hadda bisha aan meelahan marmariyey hal ruux oo weligay maarag meela soo qaada ama laba ruux oo ka sheekaysanaysa dad badanoo mas-uuliyiin aan saragnay dad badan oo qoyahan jaamacadaan soo boqanaynay marka inta badan dadku waxay ku mashquulsan yihiin nin walba oo uu ku kuruufaya maaragtay hawshiisa hawl maalmeedkiisa caadiga iyo subax la soo bixi lahaa marka dhallinyarada deegaanka guud ahaan iyo waxaan jeclaan lahaa in xukuumaddan aada loogu sii fikiran yahay ee indhaha waaweyn lagu fiirinayo iyo dagaaladan iyo waxyaabahan inaynu ka qayar qarsoonno oo nin walba danihiisa shaqsiga caadigaa uu ku mashquulaa aniga la qumanaan lahayd intay waxyaabahan dad baan u dirsanay ama ha ku fashilmeen ama aynu ku fashilin laakiin adiga taadaa kula jirta marka qof walba tiisa waa inuu maaragtay xoogga saaro dee wixii looga baahda ee mas-uuliyad baa waddanka inaga wasaara wixii dhallinyar ahaan looga baahdana ay doorkooda qaataan laakiin aynan hawl maalmeed ayna ka dhiganin in intuu soo fadhiistaan un ay ka sheekeeyaan xaggee laga baxay iyo xaggee la jabiyey iyo xaggee maanta lagu duulay anu arrintaasi waxoogaa waxaan yeelan dhallinyarada waxaan odhan lahaa inay maaragtay hawshoodan caadiga ahe maantii ama waxbarashadooda ama noloshooda ay aada u fiiriyaan waa tahay ugu dambeyntii fariinta aad bulshadeena u gudbinaysa maxay tahay waxaan u gudbinayaa shacab ahaan inay nabadgelyada aada u adkeeyaan gaar ahaan qabaa-iladu oo beryahan dambe aada moodo maaragtay in lasu yar hubu urursanayo oo qabiilba qabiil kale wax laga soo sheegayo oo inta badanna dadka baahi badan baa dadkeena haysa khayraad badan buu waddan ku leeyahay laakiin ilaahay weli muuna ku nacfiyin marka waxaan rajaynayaa maaragtay horta khayraadka waddanka ku jira inuu ilaahay dadka ku nacfiyo oo waxaa laisku lahay inta badan waa baahi uun waxaa laga yaabaa deegaankeenna hal gobol oo kamida inay dadka soomaalida ee deegaankeenna ku dhaqaan oo dhan uu anfici karo saasoo istahay haddana soodi maa laisku layn ceelal baa laisku layn daaq baa laisku layn yacni hashayduu halkan burka ama sacayduu halkan burka afka ha geliyo kii gelmaya keyga gelin baa laisku laynayaa marka horta dadka shacabkan caadiga waxaan odhan lahaa in la adkeeyo nabadgelyada in aada looga faraadeydo xukuumaddana loo guntiyo si ay waxyaabaha haminayso ay u qabsato xukuumaddana waxaan jeclaan lahaa inay isu qaabayso xukuumad caadiya oo maaragtay shacab ka soo dhex baxday oo shacab ahaan dad shacab kasoo dhex baxday oo shacab ku leeyahay inay isu qaabayso aynu isu qaabayn maaragtay dad sidii yacni dad qaarka hore ka socda oo sisi ayna isu yar qaabaynin nin baa maalin dhow wuxuu igu yidhi in wasiir aada la kulanto inaad abiyo axmed la kulantaa ka dhib yar yacni inaad la kulanto wasiir deegaanka waxaa ka dhib yar bu igu yidhi inaad abiyo axmed la kulanto maalin dhow idigu lahashow nin uu aada u raadinayay buu in badan ku kurufo markaasuu waayay dan adagna kaga xidhnayd marka nin inay arrintaasi dhaceen baan jeclaan lahaa ay dadka u yar nuglaadaan oo aada ugu nuglaadaan oo dad caadiyada ay iska soo qaadaan baan horta jeclaan lahaa gaar ahaan madaxweynaha deegaanka madaxweyne musafe waxaan jeclaan lahaa inaan kula dardaarmi lahaa inuu yacni dad badan oo laga yaabo inayna la jaanqaadi karin xukuumaddiisa oo haddaba culaysay ku yihiin inuu sanadka dambe ilaahay hadduu qadaro oo markii doorashada ilaahay si nabadgeliyana kaga saaro dowladda lasoo dhistoono inuu si nabada si maaragtay farsamaysan in dad quman oo dadka sumcad kuleh meesha la keeno oo hantida dadka iyo waxyaabahan dadku aada u sheegayaana dhamaati dee qaraar dhaba iyo go-aan dhaba laga qaato horena loo socdo anuu hadda nin wasiiraha oo deegaanadan aan in sheegayen deegaankeenna ahayn baa maalin marti qaaday gurigiisa jiingad baa ku meersanayd oo derbigii u ahayd saddex qoloo yaryarna uu ku jiray markaasa wuxuu igu yidhi war nin weyn oo sidanaaba tahay maxaad u dhisan weydamaan dee sideenii baan u fikiray oo sideenii ahaan baan ula hadlay sidii nin shacabkeennii markaasa wuxuu igu yidhi haddaad aragtay buu yidhi nin 30 jir ama 40 jirahoo 40 sano aan guri ku dhisanin oo 3 sano ama 4 sano oo meel loo dhiibay haddana guri ku dhistay ninkaas waa tuug buu yidhi waa walgarnayaa buu yidhi xoolahanu meesha ku dhistay inuu isagu leeyahay marka madaxweyne waxaan odhan lahaa war dad qumanoo xukuumaddaadana la janqaada dadkana sumcad kuul dhexleh dadka waxoodan u nabadgeliyay in la dhiso oo la keena anay la qumanaan lahayd siyaasadahan yaryar ee axsaabta dhexdooda ahana in la dejiya yaa fiicnaan lahayd oo siyaasad degan la abuuro oon lafta iyo axsaabta kalena
waxaan oran lahaa inay qudhoodu sir dejiyaan oo maaragtay hadda un baynuba taa xisaab xisaab iyo waxaan maqlaad kormeynaan aad u arki jirin marka iyana isku tababaranin oo ina is burburinina nin walba mas-uuliyad ba saarana meeshiisa maaragtay inuu soo guntay eelo quman dabka wuquuyi ka socda meel ku dhammaan iyo goor dhammaan midna la garmaayo marka taa ku dhaad inuu naga tabdaysto oo loo tohaya aan eelo quman aadna waad mahadsantihiin bahda OBM aad mahadsantihiin aadna waan kaga mahadnaqayaa aadna waxaan ugu faraxsanahay saxfiyiintan badan ee maanta intaana soo dhigay hadda wejigooda inayna kaamerada kuwada muuqanin ba laga yaabaa qoladahay kuwa jiraan mar waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay aad baan ugu faraxsanahay arrinta aadna waad mahadsantihiin aad baad u mahadsan tahay sanad cusuba waxaan mar labaad ayaan leenahay daawad iyo weli waxaanu ku jirnaa munaasabadda sanadka 2014 iyo saacadihii shaaha haatana waxaan wadaysan doonaa maareeyaha OBM ku soo dhawaa maarey wadruudaha axmedow aad baan kuu salaamayaa ummadda muslimka daafaha caalamka ummadda itoobiyaanka oo dhan waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan 2014 waad aragtaankeega marka waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastaad joogtaan maray aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bal markooda waxaan ku weydiinayaa sababta loo aasaasay warbaahinta OBM maxay tahay gaar ahaan laantaabka soomaaliya aad baad u mahadsan tahay axmedow run ahaantii OBM waxaa la aasaasay oo hadda ay marayaan 17 luuqadood oo ay ka mid tahay luuqadda af soomaaliga luuqadda af soomaaliga waxaa la aasaasay 2 sano ayaa hadda u buuxda waxaana loo asaasay si isku xidhka qoomiyadaha kala duwan ee dalkeena Itoobiya xidhiidhkooda walaaltinimadooda midnimadooda loo adkeeyo weliba labada qoomiyadood ee walaalaha ah qoomiyadda Soomaalida iyo weliba qoomiyadda dowlad deegaanka Oromiya in xidhiidhkooda si wanaagsan run ahaantii waa laba qoomiyadood oo run ahaantii waqti dheer waa la soo ahaa soo wada degi jiray soo guursaday awlaado fara badanka soo kala dhalay marka dee xukuumaddii hore ayaa waxaa dhacday waa loogaa in ay labada qoomiyadeed ee walaalaha ah xiriirkii wanaagsanaa ee soo jireenka ahaa intaasoo sano soo jireenka ah in wax yar oo allah mustacaan dad dana gaara leh ay ku soo burburiyaan balse way u suurtagal weeday sistamkii barku meesha ka baxay wixiina meesha way ka baxay hadda inta isbeddelku yimaaday markaa xidhiidhkii iyo sistamkii ay xukuumadihii hore ee ugu horreeyay kuwan hadda TPLF ee duulaan ku soo qaaday dalkeena Itoobiya ay ugu horreeyaan iyagoo isticmaalaya shacabka Soomaalida iyagoo isticmaalaya in ay shacabka walaalahooda hormada ku diraan heer dhimasho milyan iyo bad baa deegaanka Soomaalida kasoo qaxday oo Oroma milyan iyo bad baa laga qaxiyey deegaanka Oromiya oo Soomaali ku nool marka maanta qaxootiga ku nool yihiin labadii taana waxaa ahayd sistamkii markaa jiray marka OBM qaybtan af Soomaaliga waxaa loo furay in xidhiidhka labada qoomiyadood kaliya mahe qoomiyadaha kala duwan qoomiyada fara badan baa jira amxaarada canfarta tan hadda uu walaalkay xiqam ka dhaqaajiyay ka dhawaajiyay hadda tan aan farta ka socota waa laba qof oo walaalo ah oo la isku darayo taa waxaad ka lagu cadeyn karaa axmedow maalintii weyd waxaan maqlay awash ayaa dad ba lagala degayaa soomaalida ba aan farta kala degaysa maxay ku garanayaan waay qofkan ninkan soomaaliga ah ninka afcariga duwa walaalkii muxuu ku garanayaa wuxuu leeyahay kan waa soomaali la deg waayo maxaa keenay inuu garto waa isku mid waa laga dhex shaqeynayaa waa sistam ay la doonayo labada walaala ee isku dhow in la isku diro hadda ka hor madaxweynaha dowlad deegaanka canfarta awal arbaaba wuxuu yiraahday 3 qodob ka dhawaajiyey 3 qodob oo ay ahaayeen canfarta iyo soomaalida markay isdagaalayaan
wajiga ma soo xidhaan oo ma soo duubtaan buu yiraahday. Foolka fool Soomaaliya canfareed isdagaalayaan haddii ay isku yimaadaan. Talabaad, haweenka labada dhinacba ma taabtaan. Ninka canfarigana ma taabto islaan Soomaaliyeeda, ninka Soomaaliga islaan canfareed ama taabanayo gabadh Soomaaliyeed ma taabanayo. Habeen qodobka saddexaad wuxuu ahaa habeen duulaan ahaan iskuma soo qaadaan canfar iyo Soomaaliya weligood. Way isdagaalaan, waxaa isdagaala labada walaale ee wala dhasha ee hal calool ka soo baxay oo isdila, adduunyo isku dila. Taa maaha iska daa beelo, beelo isdagaalay waxba maaha. Marka hadda tan taagan ee canfarta iyo Soomaalida dad baa lacag ku qaadanay, waan hubaa. Oo waayo shalay miisan jiri jirin waxaan. Canfar iyo Soomaali ma kala garanaya, anigu waan garanayaa. Finfinni maalintan soo galay saddex rag oo meel shaax ku cabeeyay intuu mobilkayga damay ayaan allah mustacaan walaal af soomaali baan kula hadlay, waa rag canfara oo meel fadhiyaan ku dhahay walbal ii dhiiba telefoonkaygaan hal mar dabki baa iga damay telefoon ii qaraaca intasaa ay eegeen bilaheen ayka anaga canfar baan nahay bay wadahayaan anu soomaali madmoodiyey. Marka TV-gan OBN qaybta af soomaaliga xidhiidhka deegaanada walaalaha ah ee dadkan muxaha ka shaqeynaya propagandada iyo lacagta qaadanayo in aanu u iftiinno dadka walaalaha ah maxaa soo jirankooda dhaqankooda caadadooda iyo allah mustacaan waxyaabihii xidhiidhkii wanaagsanaa ay soo jiray inaan ku muujino ayaa loo furay. Haddana muddo laba sano ayuu ka shaqeynayaa kaasoo ka howlgala deegaanka iyo dalkaba ka howlgala. Marka sanadka cusub 2014-kan waxaa inoo qorsheysan in maxaha telefishinada anagoo kusoo dareyno ruwaayada qoomiyada kale iyo qoomiyadahan tacliin u noqonayo. Teeda kalena 2014-ka waxaa kaloo noo qorsheysan in deegaanka Soomaalidu waa deegaan run ahaantii xukuumaddii hore ee lasoo dhaafay IBRDF maxaa u talinaysay waxba lagama maxaha wax qorsho oo deegaankan laga fuliyo ma jiro. Haddii la dhaho laamiyaal, haddii la dhaho warshado, haddii la dhaho khayraad badan bay leedahay. Halka deegaanka Oromiya dhulkooda la boobayay annaga deegaankan, laakiin dadka waxaa allah mustacaan fadhiisto shaxadalla xukuumaddii hore. Marka hadda waxaa inoo qorsheen ruwaayada dadka si ay u shaqaysan lahaayeen. Shaqaalaha xafiiska waxaa ka muuqda ani dhowr jeer oo aan wareysiyaal aan u tegay deegaanka, waxaan ku arkay xafiisyada iyagoo oo subaxinta soo galaan kombyuutar uun dul fadhiya, qorshe ma jirto, kombyuutarkaasa waa la shaaxayaa waa la cabayaa. Marka xafiisyada oo dhan maaha, laakiin xafiisyada inta u badan. Marka waxaa loo baahan yahay in nin kastaba qorshe lahaado. Ruwaayadaheena waxaa ku jiro ka miiran sida ay shaqo abuur ba ay xukuumaddu ay shacabka u sameynaysaa, ay dadka u sameynaysaa, dadkan shaqada haysta sidii ay u shaqadaasi hayaan u horumar gaar meel horumar ah. Nin kastaba ka kuuliga ah, ka wastaadka ah, kan ii sheeg baarashlaha hadduu adkeeyo shaqadiisa in meel la gaarayo. Tan kale Facebook-ga waxaa jira propagandayaal fara badan oo run ahaantii waqtiga lagu dilayo. Nin kastaba mobil buu haystaa, waqtigiiba taas ugu dilaya. Waxaan dhihi lahaa Facebook aanu isticmaalno shaqo, dadkiinaan ku bedelno, waa gaajoonayn dadkiina run ahaantii. Dhabta haddii la eego hooyooyin fara badan oo tuulooyin ku gaajoonay jira, hooyo badan oo dhakhtar la'aan allah mustacaan baa jirta, gaadiid loogu keeno tuulooyin qaarkood ku dhimanaya ee jira. Marka inta aan baraha bulshada aan maxaha waxyaaba aan propaganda ku maxaa ku qori lahayn ku sii daalayn sideen u horumarin shacabkayga. Maanta aniga ayaa iska bilaabaya waa 2014-ka maanta, waa inaan dadkayga si aan u horumar aan u gaarsiin lahaa. Axmedow, maaha hebel waxaasu sameeyey, hebel waxaasu deegaanku waxaasa ka muuqda, deegaanku waa saas, deegaanka anunbaa deegaanka kasoo jeeda. Haddaan cayno waa deegaankaygii, haddii aan wax ku biiriyeen waa deegaankaygu maan ku biiri.
marka Allah mustaan ummada nadaawaneysa meel kasta joogto waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan sanadkan cusub aan qorsheeyelano 2013kii waa tagay 2013kii maahantii siduu walaalkay xikam sheegay dhibaatooyin fara badan baa jiray corona caabuqii coronavirus covid-19 baa jiray waxaa jiray Allah mustaan in ay ciidamadeena qaranka ee ciidamada difaaca qaranka ay duulaan ku soo qaadaan kooxdii burcadka ee TPLF inay ku soo qaadaan baa jiray marka waxyaab badan baa jiray laakiin deegaankeena wuxuu ahaa deegaanka qura ee nabadaysan saddexdii sano ee hadda ugu dambeeyo uu talinayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mudane Mustafa Maxamed Cumar halkana waan ugu hambalyeynayaa waa deegaanka kaliya ee nabad ahaa marka intan yar ee aan farta hadda taasna deegaanka ku dhan lama dhigi karo mashruucyo yar taasi waa ilka ee carab way isku dhacaan laakiin deegaankeena wuxuu ahaa inta la soo dhaafay deegaanka ugu nabadaysan ay joogaan qoomiyad kastaba marka la eego deegaamada kale Soomaali deegaanka Soomaaliya qoomiyad kasta joogto xaraa joogto dadka jooga oromada jooga wax walba jooga muslimiiba jooga diimihi kala jooga marka wax kaliya uu dhiman deegaankeena sidii loo horumarin lahaa xukuumadda maanta jirtana la garab istaagi lahaa qof walba dhaleel uu leeyahay laakiin sidii loo garab istaagi lahaa anagu iska soo qaadeyno nin walba guriga uu laabanayo inuu yahay gurigiisa ama deegaankiisa in uu sidii kor u qaadi lahaa kaalintiisa hadduu wariyeyahay inuu kaalintiisa ka soo baxo ninka wastaadka ninka wasiirka ah xukuumaddii hore telefoonka ma qabin jirin ninka waaqi Cabdinaasir Suul sheegay in raisul wasaaraha ninka uu sheegayo way jirtaa xukuumaddii hore 15 telefoonada lama qabin jirin marka xukuumadda maanta joogta wasiiradu laftigoodu waxa loo baahan yahay in ay kursiga waxay ugu fadhiyaan in ay telefoonka shacabkooda ay ka qabtaan oo ay u adeegaan oo Allah mustaan way u adeegaan uma adeegaan ma lihi laakiin in si fiican si ka wanaagsan sanad maadaama uu sanad cusub yahay ay qorshahooda ku darsadaan in Allah mustaan shacabkooda ay u adeegaan dhanka xukuumadda ayaan ka leeyahay shacabkana in ay xukuumaddooda garab istaagaan oo Allah mustaan sanadkan cusub nin walba kartidiisa wax ku soo biiriyo ayaan bal sanadii la soo dhaafay isbeddelka kadib maxay ka qabsoomay dhankaasi isku xadka qoomiyadaha waxaa nooga qabsoomay Allah mustaan in aan meelaha xadadka ay wali leeyihiin qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda dowlad deegaanka Oromiya xuduudaha in aan barnaamij ka sameyno waxyaabo badan oo laga sameeyaa jira sida waxbarasho kale in deegaanka Oromiya in luqadda af Soomaaliga ay shacabka meesha degan ay wax ugu baraan waa wax muhiim ah waana wax ku dayasho mudan marka xadku had aad u ballaaran oo ugu dheer ayaan wadaagnaa qoomiyadda Oromiya marka xadadkaasi waxyaabo badan oo ay shacabka labada deegaan ay manaafacsanayaan sida seeladaha oo kale sida caafimaadka oo kale sida waxbarashada oo kale ayaa jira kuwaas ayaanu ku muujinay sidoo kale waxaa jira aqoon isweydaarsi xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay imaanaysaa Adama halkaasi oo aan ugu tagno oo aan ku soo wareysano sidii u arkaan aqoon isweydaarsi kuwa Oromiya xukuumadda Oromiya ayaa waxay aadaa deegaanka Soomaalida halkaasi ayay maxaa tababaray iyo wax ku soo qaataan marka isku xidhkoodaasi ayaan ku sii daanaa oo nooga hirgalay 2014kana mid ka wanaagsan in deegaankan Soomaalida ama deegaanka Oromiya inuu wax u qabto ayaa noo qorsheysan wax walaalood sida adigoo walaalkaa ka yar oo kale inaad wax siiso in tusaale ahaan deegaanka Oromiya uu dhiso iskuulo deegaanka Soomaalida inaan muujino sidoo kale deegaanka Soomaalidana inuu u dhiso deegaanka Oromiya Allah mustaan health center health post oo kale in waxyaabo isweydaarsi ah ayaa noo qorsheysan sidii noogu hirgelin lahayd anagoo la hadlayna xukuumadda ay khusayso iyo xafiisyada ay khusayaan sida xafiisyada waxbarashada oo kale deegaanka Oromiya ina Allah mustaan kulli waxaa jira miisaaniyada sanadkan 2014ka loogu talagalay in miisaaniyada walaalkooda loo qabto inuu iska soo qaado walaalkiisa kale siiyo ka kalan uu kan siiyo waxyaabahaasna waxba noo qorsheysan marka taa hore aan ku sheegin waxyaabaha noo qabsoomay labadii sano ee hadda aanu idaacaddan af Soomaaliga aan furnay
marka alaa mustaan iyo way jiraan maxaa aha qorshooyin farabadan oo dhanka xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida inooga qorsheysan mid kale waxaan alaa mustaan xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida aan faray laha in alaa mustaan fikir ah waxaan leenahay 11 gobol iyo 6 ismaamul 11 ka gobol in sanad miisaaniyad kala 2014 ka in ay mashaariic loogu talagalay jiraa sanadka cusub in gobolkan intaas oo miisaaniyad uu leeyahay gobolkan waa 11 gobol marka 11 ka gobol inta ay lacag iska soo ururiyaan gobol qorshaha sanadkan qorshaha 11 sano ee ra'iisul wasaaraha ku dhawaaqay in 10 ay ku darsadaan ayaan jeclaan lahaa 11 sano in sanadkan aan horumarino gobolka faafan gobolka city gobolka anagu iska soo aruurina sida maxaa biixdeenka wabiga bay shacabku dhan laga soo aruuriyay lacagta ayaan gobolada miisaaniyadood intaan wax yar ka soo qaad qaadno gobol baan maanta ku maray gobolka la dooranay waxa lagu dooranay khayraad ku leeyahay hadda gobolka faafan inta la eego daraasad iyo la eego waxa ay ku fiican tahay oo kale in la horumariyo gobolka kale shabeelle wuxuu ku fiican yahay in warshad weyn laga inta ay gobolada dhan isku tagaan oo kale warshad weyn ka sameeyaan mashaariicaha oo ay keenayaan intaas oo qoomi Soomaali oo Allah mustaan shaqo abuur keenay sanadka dambe gobolka kale city qoraxay saan ugu socono waxyaabaha inta la daraaseeyay gobolada inta lacag iska soo arreeyay sanad kasta gobol la siiyo gobolka maanta ma waxay saacad aan ugu yaraad baad maadsan tahay okay taana waa kaasixuha magayaha OBN oo naga waramay ahmiyadda loo aasaasay idaacadda OBN Horn of Africa sanad cusub oo wacan barnaamijkeena sanadka cusub intaas ayaan ku soo midoonaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh